بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أبداً سلام يا دمانتين بمركزتا إمر بواجوك تان بوانا كاتون إيو برنامج كيني قصوينكا وبرنامج كي لما قعب حي نفسي كل مركا نفسي إلادو واسكا قرنسان وإنسو داي باروانكي وإنسو داي إما كانو حنكوسي سعونينا إن شاء الله نقيبتي لبعد إن شاء الله يا نفسي وحي نمريني ننكي أو متقاناي ودكي تغي أو قبر قورس داي أو متقاناي مدادياتو در ودكي كومغنا ساها تغيب دي سي إي عرور تي سي انتا صعودان آن كسو وردونين حتا آن أورانين حاكو نوشين حتا أورانين سدا نقطين حتا آنس أورانين ستواشن كبر كوردون لكن سي لد بالدقية قبر دي عصبايد إي متقاناي نغشي عصبايد ويسا مركا مشايدا أحكو غلا سيدو كومغنا وحي تلين مندسة تحبلو دا مركو مغنا ayo haytin maanta dambe dib u soo noqday oo tigirkii soo koostay wadankii buu yimid wadankii markuu yimid waxa dirontii in maxay tahay in magaalada markuu ku soo dagay deen nin Soomaali waska taqaanaay kulliibade markuu magaaladii ku soo dagay yimid odayaaliyo waxa soo kaxaystay oo deewtan u ciiriday yani heerkii dibaha laygu celiyo oo maxay tahay arurtii dibaha laygu celiyo arurta abalaan ma noolaan karto oo deewa kaas haytir walay imgurgi walay igu yimi odayaal fara badan isagoo wata ay gurgi ugu yimaadeen way la haleen runtii waxay tiray aan maxay tahay waan iska saamaxay bay tiray waxaan ku leeyahay tiray taan shanta hablood ee caarka aheyn halka ku hayo aan abahoodu yaan runtii waxay tiray sir way tiray bal chance yaani si nin wanaagsan markii hore ma ahaay waxay tiray markii hore ma ooga inuu nin wanaagsan yahay imkana maadaam muddo soo noqday in shan hablood oo caarna aan u hayo bay tiray qurbana aan joogo waxna sirbeeti bal hadda chance si maxay tahay in dadka bilaadanka chance bal si yaa runti hadda chance kiban si yaa waxay tahay gurgu ku socliyay gurgu mataqanaay oo soo dagay de caadi sidayd horan u han jirnay caadigay gun banu xitir u dhaqmay ikasta waxay tirsaga ay wax weyn iska bedelan bay tiri ninku aan ninki horaba ahayn bay tiri oo fal ilaa tanka saacad waxay tiri ninki mataqanaay uu meel kale mashquul ku yahay uu la san yahay oo telefoon la dhumanayo waxay tiri yani adu sidii hore u ahaan jiray yani aadi aduun ay runtii iska bedelay marka waxay tiri inta uu nal joogay uu gurga nal joogay shoo ninku waxay tiri hoosta barnaamijkooda dacwad buu hoosta ka waday gabadhii buu dacwoonayay yani gabadhii buu ku mashquulsanaa quluubtiisa iyo maskaxdiisa dhanba waxay ku maqnayd ba gabadhaasay ku maqnayd guriga uu iska dhex joogan caruurtan iyo waxan madadaal oo iyo qolofka umbuu tusay mataqaanaay oo ku dhex noolaa laakiin quluubtiisi maskaxdiisi yani ninka dhanba quluubtiisi xagaas ay ku maqnayd gabadhaasay ku maqnayd aadri gabadha uu dacwooday bay tiri uu dacwooday inta uu gabadha u dacwoonayna waxa tiri ma hayno bay tiri gurguna nuguna nool yahay oo nala jooga dad caadi aan isku nahay anuu waxaan qabaa bay tiri deen nin mataqaanaa gurgi caadi ila degan inuu yahay oo khaladaadka hor u galay ka soo noqday oo ewadka aabihii oo aan jaanisiiyey oo xitaa qofta cadan iska hayay bay tiri runtii laakiin haddii ninkan shoo haddii wax uu soo maleeyay wax uu xirxirayay dacwad buu ku jiray gabadhii buu dacwoonayay soo kaxayn iyo waxay tiri maalmaha kamid unba waxay tiri dasaad uu ka baba uu ma dhay waxay tiri suud buu isku taagay uu labistay qab waxay tiri waan yaa waxaan ku leeyahay maanta maxay jiraa hadda socotaayo waxay tiri maxay tiri balan baan leeyahay meeting baan leeyahay dad baan la balansanaa caynkan baan hoosan baan haway sidoo ku baxay sidoo ma ku baxay show maalinta uu labisanayay suurka xilanay carayay gabadhii baa ma taqaanaa airport kooga soo dirisay soo dhoofisay gabadhii uu kontankii ma soo dhoofiyay airport ka imanaysay dabtan waxa doonayay deen airport ka hortaga soo kaxayo daeg xaaskii si gurigiisa uu la degay uu la jooga uuna ka qariyo uu ma sheegin kabacdina gabadhii buu u tagay airport kii uu soo kaxayay magaaladu dhinaca ka geliyay hundheel buu u kireeyay hundheelkii uu la degay waxay tiri sidoo waxay tiri habeenkii aanu nugu imanay habeenkii dhaw waxay tiri telefoonkiisa garaac nakab wuxuu leeyahay heerkoodu baan garaacay bay tiri waxaan ku leeyahay ninkii waa la waayay xaguu ka dhacay dabeetana waxay tiri heerkoodu ila way ogaayeen bay tiri sidoo way ka warhayeen in gabadhii soo dhoftay oo gabadhii ma taqaan airport ka hortagay arrimahaas oo dhan heerkoodu la socon bay tiri laakiin anigu xalaali waxaan ku ogaamay jirin dabeetana waxay tiri ligu yiri bay tiri arrimu gabadhii maxay tiri in ula jooga
gabadhii de gabadhii uu mataqaanaay uu soo dhoofinayo soo kaynayo ma gabadh buu soo dhoofiyey ha oo meeda uu imay timi magaaladii London bay joogay magaaladii kula joogtaa waaw waxaad yaalla la yaab samaa waxaad tirsid buu ku maqnaa ibn waxay tiri xitaa telefoon intuu soo qaatay ma odhanin arrinta caynka ayaa caynkaasaa dhacday oo gabadhii baa mataqaanaay magaalada timiyo soo dhoofiyey oo gabadhii baan mataqaanaay aan la joogaa marka arrinta caynkaasaa dhacday sayaysaa bal hadday igu ogaada xitaa ma odhanin bay tiri afku naga xidhay bay tiri telefoonkiisii sambu ka siiyey maanta gabadha kasoo kaxeeyey airportka ugu dambeysay juuq iyo jaaq dambe waxay tiri sidabuu hadalkii nooga xidhay bay tiri yacni yaab iyo amankaag baa ilaahay waxay tiri isugu kay keenayay fagariir baa ilaahay isugu keenay waa yaaba bay tiri waxaan kuli bay tiri bal maxaad ku masalayn lahayd bay tiri qof bani aadan aad tahay arrinta caynkaasoo kale hadday kugu dhacday maxaad ku masalayn lahayd hase ahaatee nafsigan aan idin sheegaya buu soo socdaa nafsiguna meel buu ka dhacaa ilaahayna wuuna kor taagan yahay qof bani aadan haddaad dulantidna dulanka mataqaanaa aad dulmaysid adigaa ilaahay kaa jaraya marka in qisada qeybta dambe ayaa noogu dhammaynaya insha allah dhammaantiina aad baan idin wada salaamaya qisooyinka mataqaanaa iisoo dirsataan runtii sida ugu quruxda badanle inaan idinkusoo gudbiyey ayaan isku dayaya runtii laakiin adinkuna midba ay sameynaysaan youtube-ka waxaa saaraysaan subscribe like baa saaraysaan complaintkana waa taabanaysaan si marka aan mataqaana aniguna idiin soo dilafargarayo adinkuna ayla socotaan insha allah abbaan salaamaya dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.